This is 13-year-old Amanda Dowler, Millie, to her friends and family. In March 2002, while on her way home from school, she vanished. I don't know whether it's like sisterly instinct, but I definitely know I'm never going to see her again. The mystery of what happened to Millie that day dominated the headlines. Desperately worried, and we just want to have Millie back home with us so much. But 6 months later, her remains were found. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Meli. Maalin maalmaha kamid ah, Meli waxa ay ka soo laabatay iskuulka, waxayna la kulantay gabar ay saaxiibo ahaayeen, wayna isla fariisteen, waxayna isla qaateen waqti dheer. Kulankaasi aadka u wacan kadib, Meli saaxiibteed waxay ku laabatay gurigeeda, balse Meli ma aysan ku soo laaban guriga gebi ahaanba. Haddaba maxaa ku dhacay Meli? Halkee ayayse aaday maalinkaasi? Waxaas oo dhan qisadeenna ayaan ku ogaan doonaa, balse ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad like-ta saartaan, sidoo kale channel-ka subscribe saara oo ku soo biira si ay idin soo gaaraan qisooyinka xiisaha badan ee halkan aan sida joogtada ah ugu baahino. Ee mar kale ku soo dhawaada qisadeenna maanta. Qisadeennu waxay ka bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Amanda Jane Dollar, halka magaca ay caanka ku tahayna uu yahay Meli, waxaana magacaani ugu yeeri jiray dhammaan ehelkeeda iyo asxaabteeda. Meli waxa ay ku dhalatay waddanka Ingiriiska 25-kii Juun 1988-kii, waxayna ku dhalatay magaalada Walton-on-Thames. Aabbaheedana waxaa lagu magacaabi jiray Bob Dollar, halka hooyadeedana lagu magacaabi jiray Sally Dollar. Waxayna lahayd hal gabar oo walaal la ahayd, waxaana gabadhaasi lagu magacaabi jiray Jamie Dollar. Qoyskeeduna waxay ahaayeen kuwo ku nool nolol deggan oo caadi ah, mana jirin wax dhibaatooyin ah oo haystay. Meli waxay ahayd gabar furfuran oo bulshaawi ah, waxayna ahayd gabar togan, waxayna u hadli jirtay qaab togan, waxayna ahayd mid filasho wanaagsan, waxayna ku sifeeyeen qoyskeedu inay ahayd mid aad u nuurisa goobta ay timaado. Sidoo kale waxay ahayd mid soo jiidasho badan. Meli waxay ahayd nooca dadka ah ee marka lala fariisto ama lala sheekaysto kugu beeraya yididiilo iyo rajo ama filasho wanaagsan. Wayna sii socotay nolosha qoyska Meli, waxayna ahayd nolol wacan ilaa laga gaaro maalinkii ay taariikhdu ku beegneed 12-kii Maaj sanadkii 2002. Maalinkaasi waxaa isbedelay wax walba oo ku saabsan qoyska Meli. Haddaba maxaa dhacay maalinkaasi? 12-kii Maaj sanadkii 2002, Meli da'deedu waxay ahayd 13 sano. Sida caadada ahayd, Meli waxay aadi jirtay iskuulka, wayna ka soo laaban jirtay, balse maalinkan kama aysan soo laaban iskuulka gebi ahaanba. Jamie oo ahayd Meli walaasheeda waxay aragtay goor sheegtada oo tilmaamaysa abbaara 5-galabnimo, waxayna la hadashay aabbaheeda. Waxa uuna aabuhu qalbiga ugu dejiyay inay suurtagal tahay inay ku maqan tahay mid ka mid ah asxaabteeda. Wuxuuna aabuhu Jamie qalbiga ugu dejiyay in Meli ay imaan doonto. Si kastaba ha ahaatee, waa ay dul qaadanayeen xubnaha qoysku, waxa ayna sugayeen inay soo laabato Meli ilaa laga gaarayo 7-dii fiidnimo, welina ma aysan soo laaban Meli. Intaas kadibna waxa ay u dul qaadan waayeen maqnaanshiyaha gabadhooda, waxayna si toosa u gaarsiiyeen arrinka booliiska, waxayna u sheegeen in gabadhoodu aysan guriga ku soo laaban. Booliiskuna waxa ay si degdeg ah ugu soo jawaabeen qoyskan, mana aysan la soo daahin falcelintooda. Booliisku waxa ay bilaabeen inay gabadhii baadigoobaan, halka qoyska gabadhuna ay dhinacooda ka baadigoobayeen. Waxa ayna la xiriireen gabadha asxaabteeda ayaga oo weydiinaya Meli. Booliisku waxa ay aadeen iskuulkii ay dhigan jirtay Meli, waxa ayna baareen kaamirooyinka ilaalada ee iskuulka, waxa ayna ku arkeen Meli oo ka soo baxaysa iskuulka saacaddu markii ay ku beegneed 3:07 oo galabnimo, waana xilliga dabiiciga ah ee ardaydu ay ka soo baxaan iskuulka isla markaana ay aadaan guryahooda. Booliiskuna waxa ay sii wateen baaritaanadooda, waxa ayna daawadeen dhammaan kaamirooyinkii ku rakibnaa goobihii ay Meli soo martay markii ay iskuulka ka soo baxday. Intaasi kadib, booliisku waxa ay ogaadeen in Meli ay aaday dhanka busteejada tareenka, waxa ayna Meli soo gaartay busteejada 3:22 oo galabnimo. Markii ay Meli soo gaartay busteejada, waxa ay halkaasi kula kulantay mid ka mid ah saaxiibadeeda oo lagu magacaabi jiray Daniello. Haddaba Meli iyo Daniello
waxa ay ahaayeen kuwa saaxiibo ah muddo dheer, waxa ayna kala maqnaayeen muddo dheer kulankaani ka hor, waxa ayna isla qaateen waqti qurux badan, wayna sheekaysteen maalinkaasi, waxayna ahaayeen kuwa aad isugu hiloobay. Intaasi kadibna waxa ay isla raaceen tareenka, waxa uuna tareenku u socday busteejadii ay meeli ku degi jirtay sida caadiga ah, balse waxa ay uga degeen tareenka busteejo aan ahayn busteejadii ay meeli uga degi jirtay, waxayna ku degeen busteejo ka soo sokaysay. Maxaa yeelay busteejadan waxa ay lahayd goob lagu cabo kafeega iyo sidoo kale maqaayad. Halkan ayayna ku sheekaysanayeen, waxayna dib u jaleecayeen xusuusihii wacnaa ee yaraantoodii ay soo mareen, sheekadana waa ay ku dheeraadeen. Intaasi kadib Meli waxa ay taleefan weydiisatay shaqsi joogay goobta, waxa ayna wacday aabaheeda, waxa ayna u sheegtay inay soo daahayso oo ay ka soo dib dhici doonto waqtigii caadiga ahaa ee ay imaan jirtay. Waxayna u sheegtay aabaheed in keliya ay soo dib dhacayso 30 daqiiqo. Aabihiina wuxuu ogaaday in Meli ay la joogto saaxiibadeeda Daniello. Su'aasha aad isweydiinayso waxay tahay sidee ayay ku heshay taleefanka? Ma Daniello ayaa siisay taleefanka? Macquul ma tahay in Daniello ay xilligaasi haysatay taleefan? Alle ayaa garanaya sida ay ku heshay taleefanka, qofna ma garanayo ilaa iyo hadda, laakiin gadaal ayaad ka ogaan doontaa wax walba. Markii ay aabaheeda la hadashay kadib, waxay dib ugu laabatay saaxiibadeeda Daniello, waxa ayna dhammaystirteen sheekadooda. Intaasi kadib markii ay sheekadooda dhammaysteen, waxa ay urursadeen qalabkoodii iyo alaabtii ay wateen, qof walbana waxa uu aaday gurigiisa. Haddaba Daniello waxa ay aaday gurigeeda, halka Melina ay tareenka u raacday busteejadii ay uga degi jirtay, maadaama aysan jeclaan jirin in gurigeeda ay u raacdo Daniello. Daqiiqado kadib markii ay Daniello aaday gurigeeda, mid ka mid ah asxaabta Jamie, haddaba xasuusnow Jamie waa Meli walaasheeda, mid ka mid ah asxaabta Jamie ayaana waxay aragtay Meli oo ku soo laabanaysa gurigeeda, waxayna ahayd qofkii ugu dambeeyey ee arkay Meli. Intaasi kadib Meli waa la waayey, mana jirin qof garanayay halka ay aaday, waaba sida in dhulku uu kala dilaacay kadibna uu laqay. Sida aan horay idinkugu soo sheegay, qoyska Meli waxa ay booliiska gaarsiiyeen arrinka maqnaanshiyaha gabadhooda. Booliiskuna si degdeg ah ayay qoyskan ugu soo jawaabeen, waxayna bilaabeen baaritaankooda. Maalinkii xigay oo ay taariikhdu ku beegneed 22-kii Maaj sanadkii 2002, dhammaan saraakiisha booliiska iyo dhammaan dadka deegaanku waxa ay bilaabeen inay baadi goobaan Meli, mana jirin qof ku haray gurigiisa. Waxayna booliisku adeegsanayeen diyaaradaha jooga hoose ku duula ee loo yaqaano helikabtarada, sidoo kale baaritaanka waxa ay u adeegsanayeen eeyaha booliiska. Sidoo kale waxaa baaritaanka qayb ka ahaa dad si isxilqaan ah ugu soo biiray ama mutadawiciin ah, wax walbana waxa ay u adeegsanayeen baaritaanka. Waxayna ka raadinayeen dhammaan wadooyinka iyo goobaha ay suurtagalka tahay inay soo gaarto, balse ma jirin wax natiijo ah oo la taaban karo. Dembi baarayaasha kiiska Meli Dollar waa isla dembi baarayaashii gacanta ku hayay kiiskii Sara Bain, badankiinuna waad garanaysaan gabadhan ama wejigan ayaad xasuusan kartaan, maxaa yeelay qisadeeda waxaan uga soo sheekaynay isla kanaalkan Ilays, waana gabadhii aan soo sheegnay in ayada darteeda wax looga beddelay qaanuunka waddanka Ingiriiska, maxaa yeelay kiiskeedu waxa uu u faafay si xad dhaaf ah. Kiiskeeduna waxa uu ahaa in hal mar la waayey Sara Bain. Haddaba kooxdan dembi baarayaasha ah waxay ahaayeen isla kuwii gacanta ku hayay kiiska Sara Bain, waxayna awood u yeesheen inay xalliyaan kiiska Sara. Isla dembi baarayaashaas ayaana gacanta loo geliyey kiiskan isku soo wada duub. Dembi baarayaashu waxa ay wadeen baaritaanka ama baadi goobida Meli, ayaga oo awoodi waayey inay keenaan wax natiijo ah ama ayaga oo aan ka keenin wax faa'iido leh, waxa ayna awoodi waayeen inay helaan cadeymo ku filan. Sidoo kale waxaa lagu faafiyey sawirada Meli dhammaan wadooyinka, TV-yada iyo goobo kale oo fara badan, waxaana la suray ama la dhigay sawirada Meli meel kasta oo ay macquul tahay in indhaha dadku ay qabtaan. Markii ay maqneed ku dhawaad hal isbuuc, waalidiinteedu waxa ay ka soo muuqdeen barnaamij lagu magacaabo Crime Watch, kaas oo ka baxayay ama uu soo gudbinayay mid ka mid ah TV-yada ugu caansan waddanka Ingiriiska, waana barnaamij aad caan u ah
waxana lagu soo bandhigaa kiisaska faldambiyeedyada ah ee aan wali la xalin si loo gaarsiiyo warbixinta qofka la baadigoobayo dhammaan dadweynaha si ay uga qayb qaataan si wadajir ah baadigoobidda shaqsiga la raadinayo. Markaas waalidiinta Meli waxa ay ku soo gudbiyeen barnaamijkaasi dhammaan sheekada Meli bilowla iyo dhammaad, waxayna sheegeen in gabadhooda loo waayay sababo aan la garanaynin, waxayna tuhmin ama ay ka shakisanayeen in gabadhoodu ay guriga iskaga carartay si ula kac ah. Haddaba Meli waxay ahayd mid aad u jecel heesaha fanaanka lagu magacaabo Will Young, waxaana dhihi karnaa Meli waxa ay u ahayd fanaankan taageeraha koowaad. Sidaasina waxa ay ku qorsheeyeen waalidiinta iyo dambibaarayaashuba in caawimaad ay ka dalbadaan fanaankan, halka fanaankuna uu arrintaasi horay ka ajiibay. Waxa uuna hawada u mariyay Meli fariin uu kaga dalbanayo inay ku soo laabato gurigeeda, balse nasiib darro wax natiijo ah weli lagama helin. Meli waxa ay ahayd mid aad u jecel fanaankan, laba isbuuc ka horna inta aan la waayin gabadhan waxay ahayd qofkii ugu horreeyay ee xaadira showgii uu qabanayay Will Young. Intaas kadib booliisku waxa ay diiradda saareen kaamirooyinka ilaalada iyo wadooyinkii ay adeegsanaysay Meli, waxayna si aad ah diiradda u saarayeen meeshii ugu dambeysay ee lagu arko Meli. Qofkii ugu dambeeyay ee arka Meli waxa uu ahaa Jamie saaxiibteeda. Xilliga ay Meli wadada maraysay waxaa da'ayay roob aad u xoogan, roobkaas xoogana waxa uu sababay in kaamirooyinka ilaaladu aysan u duubin muuqaalada sidii la rabay ama sidii loo baahnaa, mana aysan ahayn kaamirooyinku waxa ay duubeen muuqaalo nadiif ah oo si fudud lagu garan karo. Kaliya waxaa la arkayaa dhaqdhaqaaqa ay sameynayeen dadka iyo gawaarida, mana aysan awoodin booliisku inay kala saaraan dhaqdhaqaaqyada. Xilligaas oo ay taariikhdu ahayd sanadkii 2002, dowladda Ingiriisku ma aysan lahayn awoodda ama tiknoolajiyadda ay fasiix ama nadiif kaga dhigi karto muuqaaladan oo kale ama ay uga saari karto shucaaca, balse waxaa jiray xilligaasi dowlado horumar weyn ka gaaray ama ka sameeyay dhanka tiknoolajiyadda, waxaana ka mid ahaa dowladahaasi dowladda Mareykanka. Sidaasina xukuumadda Ingiriisku waxay caawimaad kaga dalbatay xukuumadda Mareykanka, gaar ahaan waaxda dambi baarista ee FBI-da. Waxa ayna la wadaageen muuqaaladii uu shucaacu ku furnaa ee kaamirooyinka ilaaladu ay duubeen si ay u soo hagaajiyaan ugana keenaan natiijo wax ku ool ah. Haddaba 6 bilood kadib waxa ay awoodeen waaxda dambi baarista Mareykanka ee FBI-du inay ka dhigaan muuqaaladii ay la wadaagtay xukuumadda Ingiriisku kuwa nadiif ah oo aan wax shucaac ah lahayn, waxayna awoodeen inay ka saaraan biyihii iyo ceeryaamadii. Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay booliisku ku arkeen muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka ilaaladu? Waxa ay ku arkeen booliisku in markii Meli ay maraysay wadada uu jiray isla markaasi gaari maraayay wadada, waxayna arkeen qofkii loo malaynayay inuu yahay Meli oo gelaya ama raacaya gaarigii. Isla markiiba booliiska waxaa ku soo dhacday in Meli ay raacday gaari ay wateen dad aan haybtooda la garanayn. Aragtideyda, waxaan isleeyahay in qof aysan garanayn Meli oo watay gaari maraayay wadada xilligaasi uu arkay Meli oo ku dhex lugaynaysa roobka, sidaasna uu ugu yeeray asagoo ku dhahaya, maxaad ugu dhex lugaynaysa roobka, ka soo xarow roobka, sidaasna ay ugu gacan gashay dad aan la garanaynin. Dambibaarayaashu waxa ay qiyaaseen in Meli ay raacday gaari uu leeyahay qof aan la garanaynin. Intaasi kadib dambibaarayaashu waxay ogaadeen nooca gaariga, sidoo kalena waxay ogaadeen in gawaarida noocan ah ee waddanka yaala aysan ka badneyn 5,000 oo gaari, nooca gaarigana waxa uu ahaa Mazda. Intaasi kadib dambibaarayaashu waxa ay codsadeen in xafiiskooda uu ugu yimaado qof walba oo wata gaariga noocan ah, gaar ahaan dadkii isticmaalayay ama maraayay wadadaasi 21 Maarso ee sanadkaasi, mana aysan qaadan waqti dheer. Waxaa imaatay haweeney sheegaysa in gaarigan ay ayadu leedahay, xilligaasna ay meesha ka qaadaysay wiilkeeda. Intaasi kadib booliisku baaritaan ay sameeyeen waxay ku ogaadeen dhab ahaanshiyaha hadalka haweeneydan, waxayna ogaadeen inay run sheegayso, qofkii gaariga raacayayna uusanba ahayn Meli. 18 Sebtembar 2002, booliiska Ingiriisku waxa ay heleen war argagax leh
kaas oo ahaa inay ka heleen keyn dhacda magaalo ku taala koonfur galbeed Ingiriiska. Haraadiga qof aadana ah oo geeriyooday mana aysan awoodin inay ogaadaan shaqsigan ama qofkan maadaama jirkiisu uu ahaa mid aad u qurmay. Intaasi kadib, booliska oo kaashanaya dhaqaatiirta waxa ay sameeyeen baaritaano, waxaana baaritaanada lagu sameeyay meydkani ilkihiisa. Intaas kadibna waxa caddaatay in ilkahani ay yihiin ilkihii Meli. Waa gabadhii aan maanta oo dhan baadi goobaynay. Maalinkii ay booliisku helayeen meydkeeda waxay ahayd mid aan asturnayn, sidoo kalena ma aysan wadan wax buugaag ah ama agabkeedii kale ah. Sidoo kalena waxay dhaqaatiirtu caddeeyeen in meydka Meli looga tagay keynta isbuuc kadib markii loo geystay dilka. Dhaqaatiirtu waxa ay garan waayeen sida ay u geeriyootay Meli, maadaama jirkeedu uu ahaa mid aad u go'go'an. Intaasi kadib, booliisku waxa ay qaateen doorkooda, waxa ayna xireen dhammaan wadooyinkii soo gelayay keyntaasi gabi ahaanba, waxaana adeegsan jiray wadadaani wax ka badan 6,000 oo darawal. Si kastaba ha ahaatee, kiiskani waxa uu sii muuqanayay mid aad u sii cakirmayay, mana laga helin goobta laga helay meydka Meli. Wax cadeymo dheeraad ah keliya markii la helayay waxay ahayd mid qaawan, yacni meydkeedu waxa uu ahaa mid qaawan. Bishii Maarso sanadkii 2003 waxaa laga helay dharka Meli DNA uu iska leeyahay qof aan la garanaynin. Haddaba dharkaas laga helay DNA-da waa dharkii ku jiray boorsadeeda ee gurigeeda u yaalay. Waxayna ogaadeen in qofka DNA-dan iska leh uu yahay dilaaga Faldembiyeedkani geystay, balse booliisku waxay aqoonsan waayeen haybta qofkan. Bishii Abriil ee sanadkii 2003 waxaa la qabtay nin lagu magacaabo Paul Hughes, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, waa kuma Paul Hughes? Maxayse ahayd sababta loogu xukumay 5 sano oo xabsi ah? Sababta 5 sano oo xabsi ah loogu xukumay waxay ahayd in Paul uu u diri jiray qoyska Meli fariimo hanjabaad ah oo uu ugu sheegayo inuu dilay gabadhooda Meli, wuxuuna u sheegi jiray in uu dili doono qoyska oo dhan, isla markaana uu marsiin doono waddadii uu marsiiyey gabadhooda Meli. Intaasi kadib waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Sidoo kale Paul waxa uu ku jiray xabsiga markii uu qoyska Dollar u diraayay fariimaha hanjabaadda ah, sidaasna waxaa loogu siyaadiyay xukunkiisa muddo 5 sano oo dheeraad ah. Markii horena waxa uu u xirnaa kufsi uu u geystay gabar da'yar ah. Sidoo kale waxaa jirta haweeni lagu magacaabo Lion Newman, taas oo ay soo qabteen booliisku, waxaana loo haystay inay soo wici jirtay qoyska Meli iyo sidoo kale asxaabta Meli, ayada oo u sheegaysa inay tahay Meli. Sidoo kalena waxay u sheegi jirtay inay aad u dhibsatay dhammaantooda, sidaasna ay uga tagtay. Waxaa sidoo kale jiray shaqsi lagu magacaabo Gary Farr. Ninkan waxa uu booliiska u soo diray email, waxa uuna u sheegay booliiska in Meli ay nooshahay wali, isla markaana ay ku nooshahay dalka Holland oo halkaasi ay jirkeeda uga ganacsanayso. Bishii November sanadkii 2004, dambibaarayaasha kiiskan waxaa soo wacay qayb kale oo booliiska ka mid ah, kuwaas oo joogay London, waxayna u sheegeen inay rabaan inay la wadaagaan arrin muhiim ah oo ka saacidi doonta xallinta ama soo afjaridda kiiskan. Booliiska London waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan qof ay ku tuhunsan yihiin dilka loo geystay Meli, waxaana lagu magacaabaa Levi Bellifield, wuxuuna ku noolaa meel 100 yaardi u jirta, yacni gurigiisu waxa uu 100 yaardi oo kaliya u jiray meesha lagu waayey Meli. Haddaba aan wax ka ogaano shaqsigan lagu magacaabo Levi. Levi waa 35 jir, waxa uuna dhalay 5 caruur ah, wuxuuna guursaday 3 haween ah. Levi waxaa lagu tuhunsanaa dembiyo badan sida xatooyo, dilal iyo wixii la mid ah. Wuxuuna ahaa mid aad u naceb haweenka, si aan caadi ahayn ayuuna cuqdad ugu hayay haweenka oo dhan. Sidee ayuu ku guursaday haween fara badan haddiiba uu aad u naceb yahay haweenka? Sida ay sheegtay mid ka mid ah xaasaskiisii hore, waxa uu ku amri jiray inaysan taleefanka qaban karin. Sidoo kalena waxay sheegtay inuu fari jiray inaysan albaabka furi karin, asaga ayaana taleefanka guriga qaban jiray albaabkana furi jiray. Sida aan horay u soo sheegay, waxaa ninkani looga shakisanaa inuu geystay dilal badan, waxaana ka mid ahayd tuhunka loo haystay
inuu ka dambeeyo dilka gabar lagu magacaabi jiray Emily, taasoo da'deedu ay ahayd 22 jir, waxayna ahayd ardayad wax ku baranaysay gudaha waddanka Faransiiska, waxayna Ingiriiska u timid booqasho oo kaliya. Balse 19 Agoosto sanadkii 2004, Emily ayada oo waqti la qaadanaysa asxaabteeda ayay kala tageen markii ay sheekaduuda dhammaysteen. Mid walbana waxa uu aaday gurigiisa, balse Emily waxay ku joogtay booqasho dalka Ingiriiska, mana aysan kala garanaynin goobaha halista ah iyo kuwa caadiga ah. Waxayna raacday bas, waxayna uga degtay meel ka fog goobtii ay doonaysay. Isku soo duub, waa ay ka degtay gaarigii, waana ay lugaysay. Waxayna aragtay beer, waxayna niyadda iska tiri si fudud uga dhaxbax beertan. Intii aad wareeg dheer soo geli lahayd, waxaana laga helay beerta dhexdeeda ayadoo taala, yacni waxaa laga helay beertii ay rabtay inay ka dhexbaxdo si ay socodkeeda u soo gaabiso. Waxaana la arkay ayadoo suuxsan ama miyir daboolan, waxaana madaxa looga dhuftay jug culus. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo qaaday Emily isbitaalka. Muddo kadibna halkaasi ayay ku geeriyootay Emily, waxayna booliisku sameeyeen baaritaano. Waxaana jiray 100 qof oo lagu tuhmayay inuu dilaagu ku dhex jiro. 100-kaasi qofna waxaa ka mid ahaa ninkii aan ka soo sheekeynay ee Levi. Waxayna booliisku bilaabeen inay raadiyaan kiis u eg kiiska Emily, sidaasna waxay ku heleen kiis aad ugu eg kiiskooda, waana kiiska Marshall. Faldembiyeedkana waxa uu dhacay bishii Febraayo sanadkii 2003, waxaana loo geystay gabar lagu magacaabo Marshall, da'deeduna waxay ahayd 19 jir. Marshall waxay u soo laabanaysay gurigeeda xilli dambe, waxaana la helay ayada oo dhaawac ah oo weliba miyir daboolan. Markii loola cararay isbitaalkana, halkaasi ayay ku geeriyootay. Arrinka cajiibka ahna waxa uu ahaa in booliisku ay ka heleen meydka Meli oo ahayd gabadhii ay qisadeennu ku saabsaneed, isla goobtii ay horay uga heleen meydka Marshall. Waxaa jiray kiisas kale oo dheeri ah oo u eg kiisaskan, waxaana ka mid ahaa kiiska gabadha lagu magacaabo Kate. Kiiskan waxa uu dhacay bishii May sanadkii 2004, waxa uuna quseeyaa gabar lagu magacaabo Kate, waxa ina da'deedu ahayd 15 sano. Sidoo kale waxay ku soo laabanaysay guriga xilli dambe, waxayna maraysay waddada xilli ay waddadu faaruq ahayd. Marka laga reebo gaari waddada dhinaceeda yaalay, waxa uuna gaarigaasi u muuqday mid aysan cidina saarnayn, balse si kadis ah ayuu gaarigii ugu soo dhaqaaqay gabadha xaggeeda, wuxuuna sidaasi ku dardaray gabadhii lagu magacaabayay Kate. Nasiib wanaag, Kate weli ma aysan geeriyoon, gaarigiina waa u baxsaday. Intaasi kadibna Kate waxay awooday inay lambarka xaaladaha degdega ah la soo xiriirto, wayna u yimaadeen, waxaana loola cararay isbitaalka. Dhaqaatiirtiina waxa ay ku sameeyeen baaritaano si ay u hubiyaan inay jiraan jajabyo soo gaaray Kate ama dhiigbax gudaha ah inuu jiro. Nasiib wanaag, Kate waa ay ka bad qabtay intaas oo dhan. 2 isbuuc markii ay ka soo wareegatay kadib, waxaa isbitaalka ugu yimaadeen booliiska iyo dambibaarayaasha, kuwaas oo weydiinayay su'aalo ku saabsan dhacdadii ku dhacday 2 isbuuc ka hor. Su'aalaha ay weydiinayeenna waxaa ka mid ahaa: waa kuma qofka kugu dhuftay gaariga? Halkee ayuu kugula dhuftay? Noocee ama midabkee ayuu ahaa gaarigu? Sidoo kale, ma garanaysaa taargada gaariga? Su'aalahaas iyo su'aalo kale ayay dambibaarayaashu weydiinayeen Kate. Intaasi kadib, Kate waxa ay u sheegtay dambibaarayaasha in gaariga midabkiisu uu yahay cadaan, muraayadihiisuna ay ahaayeen kuwa madow ah, wayna iska cadeed in dambiiluhu uu isqarinayay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in muraayadda haadka ah ee dhinaca darawalka xigta ay ahayd mid jaban. Nasiib darro, goobta uu falku ka dhacay ma lahayn wax kaamirad ah, yacni wax kaamirad ah kuma aysan xirnayn, balse booliisku waxa ay baaritaan ku sameeyeen kaamirad u dhow goobtii ay wax ka dhaceen. Waxa ayna ku arkeen muuqaalka ay kaamiradu duubtay gaari ka soo urdaya dhanka ay wax ka dhaceen. Gaarigaasna waxa uu lahaa dhammaan calaamadaha ay Kate sheegtay. Intaas kadib, booliisku waxa ay xadideen magaca iyo nooca gaariga, waxa uuna ahaa Toyota Premia. Waxaana la yaab lahayd in Levi xilligaasi uu lahaa gaari noocaas ah. Xitaa muraayadaha daaqadda gaariga Levi waxa ay ahaayeen kuwa madow, yacni bensal ah. Sidoo kalena, gaariga Levi waxaa ka jabnayd muraayadda haadka ee darawalka dhinaciisa xigta. Sidaasina waxaa isku yeeshay dhammaan tilmaamihii ay bixisay Kate iyo gaariga Levi. Intaasi kadib, booliisku waxa ay dib ugu laabteen baaritaanada kiisaskii Emily iyo Marshall. Waxa ayna ogaadeen
in labada gabdhoodba uu dabagal ku hayay gaari noociisu u yahay Toyota Premia, isla gaarigaas ayuuna ahaa gaarigii dardaray Kate. Intaas kadib booliisku waxay aadeen dhanka Levi, waxa ayna weydiiyeen su'aalo dhowr ah, balse dhammaantood waa uu diiday inuu ka jawaabo. Tusaale ahaan, markii ay wax ka weydiiyeen magaciisa iyo da'diisa, waxa uu dhahayay faallo ma jirto, falaqayn ma jirto, waxa uuna sidaas uga falcelinayay su'aal walba oo la weydiiyo. And at no stage over the last 2 days have you denied any involvement in these offences? No comment. Why is that, Levi? No comment. Intii dambe baarayaashu ay ku guda jireen su'aalo weydiinta Levi, waxa ay dareemeen in Levi uu qalqalsan yahay, balse waxa ay raadiyeen caddayn xoogan oo muujinaysa in Levi uu yahay dambiilaha dilka geystay. Intaasi kadib waxa ay booliisku go'aansadeen inay raadiyaan asxaabta ama dadka ugu dhowdhow Levi ee uu leeyahay, waxayna aadeen Levi gacalisadiisii hore, waxaana lagu magacaabi jiray Emma. Xilligii meeli la weynaayeyna waxay ahaayeen kuwo isqabay. Sidii aan horey idinkugu soo sheegay, guriga Levi waxa uu 100 yaardi u jiraa meeshii lagu waayey Meli, 100 yaardina waxa ay u dhigantaa 90 mitir. Waxay sheegtay Emma, oo ah xaaskii hore ee Levi, inay wada noolaayeen isla markaana ay ku noolaayeen guri aan ahayn guriga uu haatan ku nool yahay Levi. Sidoo kale waxa ay sheegtay in maalinka Meli la weynaayey uu Levi aaday guriga kale isaga oo keligiis ah, mana aysan la socon. Waxa ayna saacaddu ku beegnayd xilligaasi 4:15 galabnimo, waxa uuna guriga dib ugu soo laabtay asaga oo aan wadan dharkiisi hore ee guriga uu uga baxay. Balse Emma waxa ay sheegtay inaysan israac raacsiinin arintaasi. Intaasi kadib maalinkii xigayna waxa uu aaday gurigii kale, waxaana la socotay ayada sida ay sheegtay. Markii ay guriga gaareen, waxa ay dareentay in gurigu uu ka duwan yahay sidii hore ee uu ahaan jiray, waxayna sheegtay in waxyaabo badan ay guriga ka maqnaayeen sida sariirta jiifka. Waxa ayna weydiisay waxa ku dhacay sariirta jiifka, waxa uuna u sheegay in eyga uu halleeyay sariirta, sidoo kalena uu ku ciyaaray, sidaasna uu ku tuuray sariirta, laakiinse ayadu ma aysan rumaysan hadalkiisa. Waxa ayna sheegtay in eyga ay aad u jecleed, suurtagalna aysan ahayn inuu sameeyo falkaas, waxaana u caddaatay in been uu u sheegayay. Sidoo kale Emma waxa ay hadalkeeda ku sii dartay in markii ay sheekaysanayeen ay weydiisay meesha uu jiray maalin ka hor oo ku beegneed 21 Maarso, isla markiiba waxa uu la soo booday, ma waxaad u malaysaa inaan anigu dilay Meli? Balse ayadu su'aasha waxa ay u weydiinaysay si caadi ah, fikradaheeduna uma aysan dhowayn sida uu u malaynayay Levi. Dambi baarayaashu waxa ay sii wateen baaritaanadooda, waxa ayna su'aalo dhowr ah weydiinayeen asxaabta iyo xaasaskii hore ee Levi. Intii ay ku guda jireen baaritaanadooda, waxa ay la kulmeen mid ka mid a xaasaskii hore ee Levi, taasoo ahayd mid aad u jecel fardafuulka. Waxa ayna sheegtay in Levi ay isla aadi jireen goobta fardafuulka oo ku taalay kaynta, mararka qaarna uu isagu keligii aadi jiray goobta fardafuulka, waxaana la yaab ahayd in kaynta uu aadi jiray ay ahayd kayntii laga helay meydka Meli. Weliba si gaar ah wuxuu aadi jiray agagaarka goobta laga helay meydkeeda, waxaana sii siyaaday shakigii laga qabay Levi, balse ma jirin caddayn xooggan oo sugaysa inuu yahay dilaaga. Dembi baarayaashu waxay ogaadeen in maalinkii la weynaayey Meli uu wadada maraayay gaari cas, sidoo kalena waxay ogaadeen in gaarigaasi uu iska lahaa Levi sida muuqaalka kaamarada ay ka daawadeen. Waxaana u caddaatay dembi baarayaasha in gaariga cas xilligii uu maraayay wadada oo ahayd 4 galabnimo ay tahay isla xilliga Levi uu dhibaatada u geystay Meli. 8 maalin kadib markii la waayey Meli, booliiska waxaa soo wacay qof sheeganayay in laga xaday gaarigiisa oo ahaa gaari cas, waxaana ninkaasi uu ahaa isla Levi. Booliisku waxa ay raadinayeen gaariga Levi meel walba ayayna ka raadiyeen, wayna awoodi waayeen inay gaarigaasi soo helaan. Sidoo kale booliisku waxa ay dadka deegaanka ka codsanayeen inay la soo socodsiiyaan haddii ay arkaan gaari cas oo mar kale maraya agagaarkooda. Intii ay booliisku ku guda jireen su'aalo weydiinta furan ee dadka, waxa ay ogaadeen in 20-kii Maarso sanadkii 2002 gabar 11 jir ah
oo ka timid iskuulka ay aragtay gaari yaalla wadada dhinaceeda waxayna sidoo kale aragtay ninkii gaarigaasi watay waxa uu ku yiri gabadha waxaan ahay abtiga gurigaadana waan garanaya sidoo kale waxa uu sheegay inuu garanayo waalidinteeda intaas kadibna waxa uu ka codsaday inuu asagu u wado xaafadeeda oo ay gaariga soo raacdo balse inanta yar waxay ahayd mid waalidinteedu ay bareen inaan la raacin dadka aan la garanayn waxayna ku dhahday ninkii maya maya adeer intaas kadib booliisku waxa ay gabadhii yareed weydiiyeen imiso ayaad ninkaasi da'diisa ku qiyaasaysaa waxayna ku jawaabtay waxaan ku qiyaasayaa inuu jiray 30 ilaa 40 sano intaas kadib booliisku waxa ay xaqiiqsadeen in Levi uu yahay dilaaga dilka u geystay Meli inkastoo aysan jirin cadeyn xoogan oo muujinaysa in Levi uu yahay dambiilaha faldambiyeedkan geystay haddana dambibaarayaashu waxa ay aaminsanaayeen in Levi uu u dafay Meli isla sidii uu u dafi rabay gabadhii yareed ee 11 jirka ahayd waxayna booliisku aaminsanaayeen in Levi uu Meli geystay gurigiisa oo 100 yardi u jiray meeshii lagu waayay intaas kadibna waxa uu gurigiisa ku hayay ilaa uu ka dilayay markii uu wuxuu doonayay ku sameeyay tanina waa sida ay qabeen ama ay aaminsanaayeen booliisku intii ay wadeen baaritaanada booliisku waxa ay heleen muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon waxayna muuqaalka dhexdiisa ku arkeen Levi oo ka soo baxaya gurigiisa isla markaana u socday dhanka kaynta gaar ahaan halkii laga helay meydka Meli waxa uuna maray wadadii uu faldambiyeedku ka dhacay intaas kadib way iska caddahay in faldambiyeedkan uu geystay Levi balse waxa ay raadinayeen booliisku cadeyn sugan oo aad u xoogan si ay ciqaabtiisa u marsiiyaan bishii Maarso sanadkii 2010 waxaa si rasmi ah Levi loogu soo eedeeyay inuu dilay Meli dollar ugu dambeyna bishii May sanadkii 2011 waxaa bilaabatay maxkamadeynta Levi waxaana maxkamadeyntiisu ay socotay ilaa laga gaarayo bishii July ee isla sanadkaasi intaas kadib waxaa lagu helay isla markaana ku cadaatay Levi dilka Meli dollar waxaana lagu xukumay xabsi daa'in sidoo kale mar kale ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii lagu soo eedeeyay dilka Marshall, Katie iyo sidoo kale Emily inkastoo aan la helin cadeymo xoogan oo muujinaya dilka Emily haddana waxaa laga helay calaamado muujinaya in faldambiyeedkaasi uu la mid yahay kiisaskii kale ee isagu uu ka dambeeyay haddaba waxaa laga yaabaa in Levi lagu sameeyay xadgudub isla markaana uu yahay dulmane sidoo kale waxaa laga yaabaa inuusan ka dambeyn dilka loo geystay gabadhan maxaa yeelay xukunkiisa waxaa loo cuskaday cadeymo badan oo yaryar oo la isku geeyay balse bishii Janaayo sanadkii 2016 Levi waxa uu qirtay inuu ka dambeeyay dilka Meli dollar sidoo kale waxa uu qirtay inuu kufsi u geystay ka hor inta uusan dilin intaas kadibna uu ku tuuray kaynta sidoo kalena waxa uu qirtay dhammaan dambiyadii lagu soo eedeeyay sidaas ayuuna gacantiisa ugu saxiixay inuu xabsiga ku noolaan doono inta noloshiisa ka dhiman qisadeennuna saaxiibayaal halkaas ayuu ku egtahay waxaan ugu dambeyn idinka codsanayaa inaad muuqaalkani like saartaan sidoo kale channelka subscribe saara oo ku soo biira si muuqaaladeena xiisaha badan ay idin soo gaaraan waa anigoo Fiya oo idinkaga tegaya ugu dambeyn tan iyo kulantii dambe Mahan dadan ku hayo dayo ho kali garabin inai kugu dayi gagan Mahan kugu dololayo daguhu ereya zamakli amma tukude